caruurtan qaarkood ma lahan aabbi hooyo toona kuwana waxaa laga soo aruuriyey wadooyinka waaweyn ee caasimada muqdisho oo ay ku dayacnaayeen weyaatee maanta si wanaagsan u ciida calankeena iftiimay xidigta ku asteysan bilooyin ka hor waxay ku jireen nolol midani ka adag oo waxay si joogto ah u isticmaali jireen maandooriyaal kala duwan sida koolada waxayna daris la ahaayeen dhaxanta iyo xayawaanada waa joogaa runti mamuwaaso sanadkii hore iyo sanadkaasu mid maa iidaana fiican maasha allah waxaa joognaa daarusalaam duruuf adagaa ku kori aniga runti mamuwaasa joogi jiray waa ka fogta banaanka markaa tegi nin oo kartos leh koola gadaya u tegi marka u tegi nobel ii keena udhe koolaa ku siiya koolo u sii nobela u raadi nobel waa soo waay markaa u imaaday luktobari gu dhuftay anina waa kasoo cararay harunta usoo laabtay bas weligey ciidan ciida hor isku mid maahan weligey maan imaannahay meeshaan qoolo daarusalaam maanta waa ku faraxsanahay inaan imaano aan ku wada baashaalno alxamdulilah waa kanaa caruurteen iyo walaalaheen waa kanaa isulwada joognaa sidaa ujeedaan waa wada arkoosin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والدعاء والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يهديك ربك فرضا ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث waxaa daryeel iyo xanaano wadata waxbarashada aasaasiga ah u fidisay maamo ugaasu ayadoo furtay xarun ay ugu talagashay caruurta darbijiifta ah iyo kuwa aan hooyi aabba qabin in lagu xanaaneeyo ujeedka caruurtan hadda bannaanka loogu soo bixiyey ayaa ah inay qaataan oo qayb ay ka noqdaan dadka usoo dalxiisaya beerta Daarusalaam si ay u dareemaan farxadda ciidda. Maanta waa maalin ciidda. Soomaali waxaan leeyahay, walaalayga Soomaaliyeed ciid wanaagsanaan leeyahay. Alxamdulillah waxaan joognaa beerta Daarusalaam. Anigu ilmahaygu waa soo ciidnay iyo inta asxaab ah oo na soo raaci kartay. Waxaan meesha u nimid inaan ku ciidno aniga ilmahayga maan bugaas rehabilitation center ilmihii ku jiray oo maxay tahay aniga amaamo u ahay aan meeshaan keenay inay u ciidaan sida Soomaali ilmaheedu dhan ay u ciidaayeen oo maamo kasta ay u rabto cunugeed inuu u ciida aniga ula jeclaaday inaan u soo ciidsiiyo hooyo aabuulba waxay jecel yihiin inay la damaashaadaan farxad ciidana ay la qaataan caruurtooda balse ma jirto cid soo xasuusato caruurta darbijiifta ah ee ku dayacan wadooyinka caasimada Muqdisho maamo ugaaso oo ah ama gacanta ku hayso in ka badan 60 caruur ah ayaa maanta waxa ay la soo ciideysatay caruurtaasi ay ka soo aruurisay darbiyada iyo wadooyinka caasimada caruurtan ayaa waqtigan dareemaya farxad aan la qiyaasi karin iyadoo maalintooda ay halkan ku soo qaateen dheema luula tahay annakuugu ma dheeli karaaye dhankasta waa soo arkaye dhibaato weyn oon ku dhacee adna ma ii dhaami kartaa dhabtee waaye dhaaraa maraaye makaadamiye ii soo dhawaa ii tiile qaar ka mid ah dadkii qaybta ka ahaa socdaalkan lagu talagalay duleedka Muqdisho in lagu soo ciidsiiyo caruurtan oo la hadlay Shabeelle ayaa maamo ugaasu ku dhiirigeliyey hawsha ay u hayso bulshada Soomaaliyeed aniga dhowaan ayaan waddanka ku soo laabtay runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta kala soo qayb galo munaasabadan ciidda ah oo runtii caruur Soomaaliyeed oo agoon iyo derbijiif iyo caruurta koolada iyo waxaas isticmaala u badan kuwaasoo runtii u sameysay xarun rehabilitation center ah hadafka iyo ujeedka ay ka leedahan ay tahay in caruurta Soomaaliyeed ay noqdaan caruurteenoo kale oo kale Ilaahay noo badiyo waa wax aad u fiican runtii lagu farxo nin qurbaha ku nool baan ahay weliba anigu muddo badan ku noolaa waqti muddo yar oo kaabun baana joogay iyadiina runtii magaaladan silma filaan aan ku kulanaydo cunug yar waliba wadato oo markaa jidkay ka soo qaaday kadibna waan is aragnay waan igu casuntay runtii inaan kala qayb galo anagoo kala qayb qaadanayno maamada xanaaneysa caruurta agoonta iyo darbijiifka ee maamo ugaaso aad baan ugu faraxsanahay inaan waqtigeena qayb ka mid ah aan siino aan kula qaadano Daarusalaam
عرورتان او هرايو او ها دربيجيف تير احان نگاريا تدواتان عرور ايا لغو حنانيا حارون تدقن علين تمامو غاسو ايادو اي كجران وقتigani نولال كواناكسن مدي اي هراي او كجرين صفية عثمان عبدالله شبالة تي في مقدشو بريمير وولت و ابليكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كا بريمير وولت وحا كميدا waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ka kulahayn bangiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha wax barashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo mastercard kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier